kooxdan ayaa la baxday urur diineed lagu magacaabo asaadicuun bilxaq, kaasiyo uu taliyuhu sheegay inay khatar ku yihiin amniga iyo nabadgelyada dalka guud ahaanba, isla markaasina ay ciidamada booliisku tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadeen. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Soomaaliland sarreeya Guuto Cabdillaahi Fadal Iimaan ayaa faahfaahin ka bixiyey kooxdaasi iyo waxyaabaha ay ku tacalluqaan. Sidaa ka warqabtaan, ciidanka booliisku wuxuu u igmayay ama qaranka Soomaaliland ama bulshada reer Soomaaliland ilaalinta nabadgelyada, isagoo mar walba Ilaahay tala saaranaya ilaalinta nabadgelyada qaranka iyo bulshada reer Soomaaliland. Sidaad la socoteen, waxaa dhowaan koox wadaad ay caasimadda Hargeysa kaga dhawaaqeen urur ay ku sheegeen magaciisa asaadicuun bilxaq, kaasoo qayro sharci oo sharci ahayn, khatarna ku ah nabadgelyada qaranka iyo nabadgelyada bulshada reer Soomaaliland. Intaa kadib, ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay galeen howlgal ballaaran shalay oo taariikhdu ahayd 12-kii ilaa abaaro 12-kii subaxnimo ilaa xalayto 3-dii habeenimo waxay ku jireen howlgal ballaaran. Ciidanka booliisku waxay gacanta ku soo dhigeen 3 xubnood oo xubnihii ku dhawaaqay ururka ka mid ah, isla markaana si degdega isla markiibana waxaa looga xalaaleeyey maxkamadda awoodda u leeyahay xalaalinta, iyadoo ay cuskanayaan ciidanka booliisku. Waxaa laga yaabaa inay dadku yidhahdaan had iyo jeer maxay qolada booliiska ee dee shalayba qaar baa noqonay duhurkii, maxay kuwan habeenkii la qabanay maalintii loo qaban waayey, xoyo markuu kiisku yahay kiis culus. Sidoo uu tilmaamayo Article 58 ee xeerka habka ciqaabta xubintiisa labaad, without warrant, haddaad ciddaa nabadgelyada khatarka ama dembigaasadka laga cabsi qabo inuu baxsado ama baxsanayo ama uu meel tegi karo, without warrant bay ku geli karaan immediately-na waa in maxkamadda isla markaaba laga xalaaleeyaa. Sidaas intaan saakaysa ku yari, muhiimadda ugu weyni waxa weeye waa intaa. Waxaa kaloo halka mar labaad anoo fursadda ka faa'iideysanay ka celinayaa dhammaan ciidamweynaha booliiska Jamhuuriyadda Soomaaliland, si aad la socotaan waxay baryahanba howlgal ballaaran kaga jireen ciidanka nabadgelyada qaybta nabadgelyada wadooyinka ee Soomaaliland iyo laamaha gobollada iyo dhammaan qaybaha iyo fadhiyada kale ee ciidanka booliisku. 2 shay ay culayska saareen: ururinta dakhliga cashuuraha oo ah liisa la'aanta iyo waxyaala la xidhiidha xawaaraha dheer, gaadiid kale iyaguna had iyo jeer shirarka keeni jiray sababi jiray, waxaa yana la mid a bacda beersasha oo nabadgelyada khatar ku ah sida laga warqabo, oo gaadhiga qofka falfuliyaa amaba uu raaci karo amaba uu wax kasta ku fulin karo. Taas waxaan mar labaad usoo jeedinayaa shacabka reer Soomaaliland, ammaan ayaan usoo jeedinayaa sida wanaagsan ee ay ciidanka booliiska ugu hoggaansameen oo amirta. Waxaana leeyahay oo mar labaad ku celinaya, waa la qoraa gaadiidka marka bacdaa lagu goynayo, cidda mar labaad lagu qabtay inay ku soo celisay waxa weeye waa la ganaaxayaa, marka labaadna waxa lagu qaadaya gaf ciqaabeed. Intaas ayaan mar kale xasuusinayaa bulshada reer Soomaaliland. Kooxdan la baxday magaca asaadicuun bilxaq ayaa sida raayulcaamka iyo dadka aqoonta u leh arrimaha diintu ay saadaasha ka bixinayaan lagu tilmaamayaa koox khatar ku ah amniga iyo guud ahaanba diinta Islaamka iyo habdhaqanka suuban, isla markaasina ah koox aad u xagjir ah oo u baahan in sharciga la waafajiyo.